السلام عليكم صاحبتي ذا قيمها قايها قدرين تبنى صور ولا ميل بو ادوكتان فوتبول فان دمانتين صصا اذن لا يهي جرو او جوغ موقال كان لايك نو سارا سي فيديو انا صاحب انا كسن وغارا دان وغو عصب تاني سبسكراب لعاك ان ملا غارا و تاو ماشي قدود دا قمبالال كان فرو لاست داي اما مالي تو قدن بي سوق كال ايبسيق جانواري صدن يكود ايانو مرينا عاوا لبي تبن كابين نما ايوانو ينو حير مدونا صحيحي دا سيدا الرسمي غاو دعاي كوحاها تجاوز عافمات كمرايا كوا لفل دونو ان هدا اينا عانا دول استايق دوناي فلان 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 واي قعص المقال كسي شير جراي او كومنت قروح بدن انو غري وخي راي غاغا كوخدا كوبدا عقت ارسنال ام هوغامياش وخا اي دمهستيرين جورجينو خيد غرير تلياني 22 مليون او غنغ استرلينكا وخي كاغا سو قاتين ارسنال ماستر باس كو سو دوو كولينا ارسنال 22 مليون او غنغ استرلينكا كو سو قاتين ولي وا هل سنه اي برقان دراسا ايو قلي كو دوغي هل اي 2 اي 3 اي 4 ما ان عياريان جلسه كاتغي او ارسنال تاغ عياريان ارسنال كاتغي او جلسي تاغاين كو اي 2 الى 5 الى 22 واي كبدنهين maxaa ku kalifa arsenal jorginho sidaas degdega inay ku doonato dabcan waxa wargeysada maanta ay qoraayaan daily mail waxa ay leedahay arsenal waxa nafta uga shaqay brighton oo isbuucidan ba ay ka doonaysaa kasedu waxay taagan yihiin 80 milyan oo ganiga sterling kaarna halka arsenal 70 milyan ay ku adkaysatay arsenal meesha ku dhigta lagama fujiyo sida darted ay option kalabaad ugu dhigtaa lagu leeyahay jorginho welcome to arsenal welcome to gunners welcome to gambiasha master boss rajasin waxay leeyeen ilaa door naga taga alxamdulillaah hadii arsenal ay option kaasi u qaadato way ee chelsea jorginho ku dirtay sidaas ugu macnaha fudud kooxda kubada cagta chelsea waxay albaab u gargaraa xusa benfica ee henso fernandes dalabkii ugu dambeeyay xal saqday dhexe ama iswajahdi ugu horeysa ay sor fadhiisteen chelsea iyo benfica 104 milyan rabnaa dhawii 120 lama heeno waxay taagan yihiin maamulka chelsea sidii noola dhaqmeen waa ka xunaa maadaama chelsea nin lacag leh oo afarta ka xiran oo gatay benfica qaarabta allaano internetada ku siina maamulka benfica waayaween ee saanka dareey waayay dhahayn alcamoon waxa lagu leeyahay ka dhaqaaqista jorginho waxay cadeyn buuxda u tahay in henso fernandes uu shumac u noqon doono istanbul fridge wili wa lambarka shanaad ee jorginho ayaa loo dhigbayaa maantana waxaa tababarka ku soo laabtay ninkii udub dhaxaadka u ahaa kooxda kubadda cagta chelsea james wiliba waxay isla tababaranayeen yarkii cusbaa ee 45 daqiiqo nagu waalay kulankii liverpool modric kay ka yaraa lagayaano modric bal filo henso fernandes modric iyo james iyo jilwal iyo kante oo chelsea garoon u wada galaan cabsi cabsi waa wallahi borussia dortmund wara u yaalo tofoorka chelsea halkaas u yaala ciyaaryahanada ee heestaan kuwa dhaawac uga soo laabanaya macalinka inuu ku dheelo maahane damiinka inuu ku dheelo maahane chelsea waa koox aad iyo aad u dhameystiran dabcan dhan walba markii suuqa la dhaho iyo ciyaartooda joogto injir hadday kasoo laabtaan chelsea fid ayay noqon doontaa ceebtii adduunka ayaa dhacda saaxiibyaal joe cancelo shalay markii lagu dhawaaqay in man city uu ka tagay tijaabada caafimaadka oo ready waa uu u maray kooxda kubadda cagta bayer waa xidi ka tirsan bayer rasmiyan bis ayaa dhiman tijaabada caafimaadka ayuu maray weliba option waxaa ku jiro haddii 70 milyan oo ku qiimeysay in ay bixiso Bayer Joe Cancelo idin ma soo socdo amaahna ma ahayn toos u baxay bartiis Instagram ka orod bax soo fiiri Anfield ayuu iska dhahay Pep Guardiola ceeb aleek Joe Cancelo qasa tahay way aan macalin ka falo Anfield wada waa lagu buri karaa hadduu formka ka xumaad waa lagu burina wax walbana tiimka ka weyni Cancelo macalinki oo Anfield waa saxaafta waa idin ka daba geeyay halkaas ugu gudbeyna suuqa kale iibsiga hore aan ugu sii dhaqaaqno kabtanka kooxda Man United Harry Maguire ayaa dalab waxay kasoo gudbisay ama inta kale man xil ciyaareedkan kooxda reer Talyaani ee Inter Milan laakiin sa kabtanka Man United waa u diiday Harry Maguire wuxuu yiri never Ingiriiska kama baxay laakiin sa Leeds United ayaa la rajeynayaa in uu aadayo lagu leeyahay Leeds waa ka cagashay Leeds ma noola wala Ten Hag inuu macalin yahay Ten Hag macalin waa warninka Ronaldo ka diray Man United haddana Harry Maguire oo inoo ka diro wuxuu yiri Lisandro Martinez ka horeeyo waxa ka horeeyo inay sheegay Faran waxa ka horeeyo Lindelof waxa ka horeeyo mid da'yarta ka tirsana ka horeeyo optionka shanaad ayaa ka tahay dooqayga ayuu yiri marka Leeds United ayaa laga yaabaa inta caab suuqa ka dhiman inuu kaga faarajiyo masrax xareedo Old Trafford ninkii ahaa kabtanka Man United master lugba asmeed ilaahay waa ku deelaya halkaas ugu dhawayn asxaabta ilaa haddana la joogtiin muuqaalka like saar horto si video saaxiibana kusoo gaaro aan ka sii soconna halkaas
بي اس جي waxay rabtaa garab kamidig ee kooxda Chelsea ee xakiim siyaad in ay ku qaadato ama inta ka dhiman xil ciyaareedkan hadii ay u bagtan waa ay gadan doonta Chelsea ciyaariyahan badan ay maado ciyaariyahan badan inay ka tagaan waa ay ku qasban yihiin walow la leeyahay Chelsea waxa qaba karo shuruucda dhaqaale ay ku dheereysaa Chelsea halkaas ugu gudbeena bi اس جي waa ay qaadan kartaa inta caawa ka dhiman wax walba suuqa kan iibsi dhici karo haalan aan amaah ku baxaa maqlay maxamed salaax deen lagu dhiiba maqlay wax walba dhici karo because aniga darada waxa ana cancelo man city ka taga dada ila yaabay warnaagtan muwaadanta alayda maxaa ka dambeeyay waa bax cancelo ma ku xugno marka january wax walba ayaa dhici kara midda la yaab kale asxaabta qiimaha badan oo ama meel walba aad joogtiin halka mid oo aan la yaabanahay waxay tahay su'aasha halka midina jar ku xisa waxay tahay isku aadki koob badal Real Madrid iyo Barcelona markii isku aadeen qolka dhar bedelashada ee kooxda Barcelona in dabaaldeg uu ka dhacay ilaahow yaan nagu aadiye ka taaganta Barcelona Real Madrid hore waxay ugu soo qaadeen am koobkiisa ugu horeeya duu shaafi ka qaaday kooxda kubada cagta Real Madrid ee koobka Super Cupka ee Spain haddirtana koob badal isku aadeen marka way u dabaaldegeen ciyaariyahanada Barcelona qolka dhar bedelashada yes yes hadii Barcelona diib Real nagu aadiye taagniin Real el clasico abu waxa noogu dhigoosin bi caadi glasskan biyaha el clasico noogu dhigteen ree Barcelona wax wadiin een waa arki doona maalinta dhabtaleedii ku soo dhufto oo lin raacday aa arki doona anaga xamaran joogna xabad akteen maba ka dhamaato maba ku lasiino waxa iska caadi waa saaxiibta muqaalka hor loogu sii soconayna marka waxa lagu leeyahay ciyaariyahanada Barcelona way ugu dabaaldegeen in ay ku aadeen koob badal ree Barcelona Real Madrid qorshaha ay kala dan leeyihiin ayaga ayaa soo sheegi doonaan dabcan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona January ship waaye inay suuqa ka adeegtaan marabaan ani aduunku waxa uu nacaa maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga kana la qaatay kana la yeelay maqlay waxaas oo dhan waxa kaaga daran xitaa kooxii Janis waa u waayay Leeds iyo Wolves sahihiya sameen waa ka gaar la saxaabta ma fahmteen marka ila gabagabada muuqaalka daana la gaartin aad u mahadsantiin intaas ba in ka dabagee waa newsida ugu waaweyn maanta kansel haduu shalay baxay bayer la siiyay alabeewo almeena leedis xa u sii weysa marka bayer igu huweeyneysad hadii champion ka teeka hor imaad alfonso davis iyo kansel kula in la sadio maane subag le walaa dhamaatay Liverpool imaan sidii ka Bayer nuhu wee u dulqaad asxaabta hada like tahay iga dhiso hada like tahay iga dhiso oo share tahay iga dhiso oo subscribe tahay iga dhiso oo muuqaalkan cirka geeya adiga bye bye.